heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay noo tababarto saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidanka xoog dal Soomaaliyeed, isla markaasna noo qalabayso oo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la helo xarun dalka gudihiisa ku taalla oo nambarka alla anagu intaan rabno aan anagu ku tababarno, haddaan rabno 10,000, haddaan rabno 100, 200, wadaba nambarkii dalku baahida dalka uu qabo lagu tababari karo oo lagu tababaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa in qeybta caafimaadka oo badankooda aan inta lagu samayn karin loo ogolaado saraakiil in dibadda lagu soo tababaro ay noo ogolaadaan oo kulliyadaha Turkiga lagu tababaro. Qalabaynta oo noocyo badan leh, hubkii, gaadiidkii, war isgaarsiintii, intaasoo nooc baa ka mid ahaa heshiiskaas. Dhismaheeda xerada waxaa la bilaabay 2015, waxayna dhammaatay 2017. Mustaqbalkana ay noqon doonaan dadkaasi dadkii mustaqbalka ciidanka hogaamin lahaa. Sidaa ogsihiin, adduunka laba doctrin baa jira: Eastern doctrine iyo Western doctrine. NATO doctrine baa jira. Turkigu waa waddan ka tirsan NATO. Tababarkoodu waa tababar aad u sarreeya oo aad iyo aad level sare u ah, waxaynana siiyaan tababar aad iyo aad u sarreeya oo NATO standard ah. Bay saraakiisha iyo askartii kulli lagu tababaraa, waa heer international caalami ah. Runtiin waa wax mataqaanaa mustaqbalka dalkan u ahi doono. Dadka Soomaalidu naturally waxay qabaan wax Ilaahay uu siiyey oo ayagu ay ku dhasheen, oo ah in ay hanan karaan wax kasta oo la baro, sida ay u tahay inay u hanan karaan. Horey u muujiyeen ciidanka xoog dalka Soomaalida, waad ogtihiin adduunka dhan bay caan ka yihiin. Askarteen iyo saraakiishan waa caynkaas. Muddadaas aniga aan joogay saraakiisha qeybihii ugu horreeyey baan la shaqeeyey saraakiil yaryar oo tababarku kala heerheer wey oo heerka hoose ciidamada dhulka loo soo tababaray baa la shaqeeyey. Aad iyo aad bayna u heer sarreeyeen, aad iyo aad bayna u guteen, and always waxay noqdeen dad mar kasta la xasuusto, aqoon leh. Askariguna sarkaalka wuxuu aqbalaa oo amarkiisa qaata markuu dareemo aqoontiisa, inuu askarigu sarkaalku inuu aqoon hogaamineed uu leeyahay, markaasuu aqbalaa. Ilaa hadda meelaha ay xukumaan aad iyo aad bay askartii saraakiinka raalli ugu yihiin, taasoo markhaati ka ah yacni sarkaalkan inuu yahay sarkaal aqoon leh, wax hogaamin kara.